xilli marba marka dambaysa ay soo siyaadayaan dadka uu soo ridanaya xarunka coronaviruska oo dhibaato aad u weyn ku ah caalamka ayaa lagu soo warramayaa in isbitaal ku yaala magaalada London la dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo wiil uu dhalay. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa lagu soo warramayaa in xaaladdiisu hadda ay tahay mid marba marka dambaysa ka soo raynaysa, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ku jiray isbitaal ku yaala magaalada London oo xaaladdiisa caafimaad lagu dabiibayay. Ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa lagu soo warramayaa in hadda xaaladdiisu ay tahay mid ka soo raynaysa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ehelada ra-iisul wasaaraha oo xiriir aan la samaynay. Wiilka uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore Ambaasatar Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa sidoo kale isbitaalkaasi kula jira ra-iisul wasaaraha, kaasi oo la sheegay in xanuunkiisu uu ka daran yahay midka ra-iisul wasaaraha. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda xaaladda ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ka soo raynaysa marba marka ka dambaysa, inkasta oo aan loo ogolayn in ehelada iyo weliba dadka asxaabtiisa ah halkaasi ay ku booqdaan oo ay goob qaas ah dowladda waddankan Britain ay ku hayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale dadka arrintiisa ka hadlay ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo la xiriiray ehelada ra-iisul wasaarihii hore una rajeeyay caafimaad degdeg ah. xanuunka coronaviruska oo dhibaato aad u xoogan ku haya caalamka ayaa Soomaali aad u badan ay la jiifaan isbitaalada, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen, waxaana waddanka Sweden uu noqday waddanka Soomaalida ugu badan ay ugu geeriyootay cudurka coronaviruska, halka lagu soo warramayo waddanka Britain inuu yahay waddanka labaad. dhibaatooyinka uu geysanayo cudurka coronaviruska oo caalamka si aad ah saameyn ugu yeeshay ayaa Soomaalida qurba joogta waxa ay yihiin kuwa uu aad saameyn ugu yeeshay, waxaana dad badan hadda ay u geeriyoodeen cudurkaasi coronaviruska. magaalada London ayaa lagu soo warramayaa in ay tahay magaalada labaad ee cudurkaasi dadka ugu badan ee Soomaalida ah ay ugu geeriyoodeen ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey.